qaar ka mid ah madax dhaqameedkiyo mulkiilayaasha beeyada gobolka Sanaagey ka soo jeeda deegaanada Maydiga iyo Muxurku ka baxo ee ay ka mid ka yihiin deegaanada Afcade, Qacab, Siraadley iyo Dinowlehe ee galbeedka magaalada Ceergabo ayaa beeniyey war maalintii shalay ay baahiyeen madax dhaqameed iyo xubno ka soo jeeda degmada Ceelef Weyn oo ku aadana in beeyada gobolka 70% ay leedahay degmadaasi, waxayna sheegeen in beeyada ugu badan laga leeyahay degmada Ceergabo. Waxaana iyagoo hadal kooda sii wata madax dhaqameedkan iyo beeyeysatadani ka soo jeeda deegaanadaasi, soo dhoweeyeen wakaaladda loo sameeyey xabka iyo faleenka, iyagoo sheegay inay la shaqayn doonaan wakaaladdaasi. Waxaanu taageeraynaa dhammaantayo aladan xabkaha iyo faleenka mudane Cabdulaahi Cari baanu taageeraynaa, waayo waa dadkii dee wax ku lahaa beeyada, waa dadkii yaqaanay, waa dadkii dee ku waa nin reer Ceergaba. Aad iyo aad ayaanu taageeraynaa mudane, sheegaynaa oo kale qolada reer Ceelef Weyn lahayd 80% annaga xabka leh malaha, waa beentood. Dhulka marka la istimeed gareeyo waa la garanayaa inta uu dhulku baaxadiisu leegtahay, ilaa minbari laasqoray dhinaceeda, ilaa iyo buuraha ka sheeya gudmo waa degmada Ceergaba ka mid yihiin. Waxaasoo dhan waxaa iskale dadka reer Ceergaba iyagaana ku xoog badan, xabkaha ugu badanna dhulkana ka soo baxaan labadaba tii bahashii fooxa iyo tii kale Maydigu, labadaba gobolka Sanaag baa ku badan. Ka hadlayeen qolo reer Ceelef Weyn, horta gobolku siduu u ballaaran yahay iyo sida beeyada ugu taallo waa la kala yaqaanaa. Haba iska sheegtan, waa gobolkoodii ha ku faanan, laakiin 90% anigu waxaan u haystaa riijankan degmada Ceergaba ilaa laasqoray eedhe inay ugu beeyo badan tahay. Wakaaladda xabkaha iyo faleenka agaasimaha loo magacaabay iyo shaqadiisa waanu kula shaqaynaynaa, nimankan la jidgooyaanu galaynaa oo waxbaanu goynaynaana. Dee dalka xukuumad baa ka jirta, xukuumadda goor bay ka baabaaday? Dalka xukuumad baa ka jirta, nin jidgooye geli karaana ma jiro, nin wax samayn karaana ma jiro, nin waliba waa ku qasbaya ninkii kale gacan biraa lagu qabanaya. Ceelef Weyn baaba tiri beeyada annaga leh, inta ay leeyihiinna waa la yaqaan, beenina waa biyo la lulay. Waa degmada Ceergabo beeyada asalka dalka wax ka Soomaalilay ku nooshahay. Waxaanu ayidaynaa dowladda iyo faleenka waxaanu ku tagaarsaa wixii dowladdu u garatay. Warmahan 1995 Ceergaba leh sawti Ingiriis ma sheegay, kasoo horumar wadana waanu ogolahay. Waxaanu caddaynaynaa maanta, halkan ka caddaynaynaa oo soo dhoweynaynaa wakaaladda xabagta iyo faleenka ayaanu ku soo dhoweynaynaa oo gacmo furan ku soo dhoweynaa, waxaanu ku soo dhowaada. Waxaanu kaloo ka hadlaynaa beeyada Ceergabo ayaa leh 100%, waxaanu leenahay cidda la jidgooyaanu u istaagaynaayey adeer. Dowladday taasi u taalaa tallaabo sharciya ka qaadi doonta. Waxa weeye run haddaan dee waxa laga sheegino been layskaga haasaawo iyadaa taqaana beeyada kale gobol Sanaag Ceergabo nin walibana waa og yahay waxa leh annagaa leh been bay ka sheegeen. Uwale waanu leenahay beeyada 70% waxba ma leh, jidgooyaanu u gelaynaa taasu dowladda u taalla. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergabo.